Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Awdal mudane Maxamed aadan suldaan oo maanta telefishanka caalamiga aerial TV kula hadlay duleedka bariye magaalada Boorama ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiinay sida uu arko shirweynaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye dhowaan uga furmaya magaalada caasimadda ee Hargeysa. Kulmiye waa caado inay isqaqabsadaan kulli shirweynayaashooda, inay barka dareeraanna waa caado. Dhammaan waana mid ay kala sameeyeen xisbiyada Soomaaliland guud ahaan. Walow iyagu waa yihiin kuwa ugu khilaafka badan leh. Intaasi kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Awdal mudane Maxamed aadan suldaan waxa uu naqdiyey qudadii shirki jaraa'id ee dhowaanta uu jeediyey wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland, siyaasi Maxamuud xaashi cabdi. Su'aasha haddaan soo noqdo Maxamuud xaashi, waan dhageysanayay khudbadiisii. Maxamuud muddo badan buu siyaasadda ku soo jiray, xilal kala duwan buu soo qabtay. Xilkii ugu dambeeyey uu hayay waxa ahayd wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ahayd. Waxaan arkayay Maxamuud isagoo reer Awdal ragga tartamaya u jeexaya ma taqaanaa wixii loo oran jiray caruurnimadii mucimucoy oo xanaf ka dhex raadinaya. Maxamuud cabashadiisa waxa u dheerayd ciduu lugta kusii kaxaysana uu doonayay oo sii raacda. Maxamuud waxaan odhan lahaa xisbiga haddaad salugtay. Maxamuudow, mucaaradnimadu way kuu furan tahay. Mucaaradnimadu way kuu furan tahay, lama dhinto. Su'aashaan weydiinayna waxaad markuu ragga kala saaray uu lahaa wasiirka ganacsigu xilligaas uu xisbiga soo galay iyo xilligaas uu soo galay. Afhayeenkii xisbiga ee gobolka Awdal baan ahaan waqtigaa doorashada koor uu ka sheekeynay. Taariikhda uu Maxamuud sheegayna waa welibahay. Maxamuud nin war u haya maahayn reer Awdal cid xisbiga kaga jirta iyo xubnaha ay kala yihiin war umahayn Maxamuud. Maxamuud waxa wax la weydiin lahaa saddexdaa rag ee reer Awdal hadday lacag isku qabsadaan markhaatiga kulmiye Maxamuud inuu weydiiyaan oo sax baan u arki lahaa. Waayo Maxamuud muddada uu xilka joogay waxa war umahayn in iska xoogsanaya ama airboardka $10 ku nabo ama gidaar yaro kale waxa ka soo unjufo ama lacag macaawana waxa ka qanjiiriyo in xoogsi ku jiro ahaa Maxamuud. Walaakiinse xisbiga waxa la wax war uga hayay Maxamuud ma jirin muddadan ugu xisbigan joogay xogaalkan u ahaa. Waxaana qaban su'aasha ay saxaafaddu ka hilmaantay ahayd wuxuun bay idin duubtaan inay weydiisaan bay ahayde. Waxa weeyaan waqtigaad wasiirka ganacsiga ka dalbanaysay inuu kaambeynar noqdo wasiir Maxamuud waxaan weydiinayaa xisbiga uu ku jiray, xisbiga uu xubinta ka ahaa. Qofku marka uu xisbiga soo galo ee uu xubin ka noqdo ayaa xilka kaambeynka loo dhiibtaa. Xisbigu uu ahaa Maxamuud xaashi uu saajin markaa. Aad kaambeynka adiga Muuse ka dalbayseen ee leedahay derbi Jibriyo Sanrajo ama gobolka kale wax nagala qabo. Xisbiga uu ahaa baan ugu dib u weydiinay saxaafaddu inuu weydiisay tahay. Guntii gabagabadii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Awdal waxa uu istuul taagay su'aal taagan oo ah tartanka siyaasinta reer Awdal ugu jiraan kursiga afraad ee xisbiga kulmiye isagoona madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ugu baaqay inuu ka tanaasulo tartankaas isla markaana uusan loolan la gelin golihiisa wasiirada. Waa halkii tamarta siyaasiga reer Awdal ay dhigtay weeyaan, anigu kumana ceebsanayo. Waxaanse kuu sheegayaa ragga tartamaya iyo rag isku deegaana waa ragga degmo kaliya ka soo jeeda saddexda ninba. Anigu waxaan qabaa wax weyn oo bigashuya oo mataqaanaa reer Awdal ay mataqaanaa cunfi ama sida Maxamuud xaashi u dheedalka u dhigayo ama ay tahay wax umama haystaan ugsadaa. Gudoomiye ku-xigeenka afraad reer Awdal way ka dharagsanyihin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka anigu waxaan u leh inuu ka hadlo tartanka waan jeclan lahaa. Cabdiraxmaan Sayliici waa nin aan waqti badan soo wada shaqaynay, muddo badan aan soo wada joognay. Waxaan odhan lahaa hala tartamin golahaaga wasiirada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga aerial TV, Boorama.